madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo aqoonsi oo cusub, taasi oo uu ku xoojinayo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay Soomaaliland horumar ka samaynaysay sannadihii ugu dambeysay. Heshiiskii ay wada galeen Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa uu ka dhalanayay aqoonsi caalamiya oo ay ballan qaaday Itoobiya. Soomaalilandna waxa ay ugu beddelaysay biyaha badda cas oo haatan casiiska ah caalam, balse is-afgaradka wakhtigii loo beddeli lahaa heshiis rasmiya ayaan weli soo garaar goyn, iyadoo lagu karkarinayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Labada dhinac ayaa diyaariyey waddamo tiro badan sida ilo wareedyo hoose sheegayaan, kuwaasi oo dhawaaqa ictiraafka ee dowladda Itoobiya ku raaci doona si ay Soomaaliland u hesho dalal badan oo caalamka oo si rasmiya u aqoonsan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Diyaarinta qorshahan diblomaasiyadeed oo wakhti dheer qaatay ayaa haatan soo gebigaboobay. Dhinaca kalena waxaa socda dadaalada ay soortaagidda heshiiskan oo ay juhdi badan ku bixinayso Soomaaliya, inkastoo aanay waxba uga qabsoomin tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah oo tan iyo markii heshiiskan la wada galay ay bixinaysay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa haatan ku heshiiyey in la horotubiyeeyo saxiixidda heshiiska kan iyo ku dhawaaqidda aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland ka hesho Itoobiya, maadaama oo ay doorashooyinka Soomaaliland qaar ka soo saaran yihiin, sida oo kalena heshiisku uu muddo dhaaf yahay 6 bilood in ka badan. Naawiraadda wadahadal hoose oo socda Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdooda ayaa ah mid aan meesha ka maqnayn. Marka la isku wada xooriyo dhaqdhaqaaqyo kama dambaysa iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa, ayaa u socda diblomaasiyiinta Soomaaliland iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah. Waxa ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kale ee iyaga lidiga ku ah. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenimadii xalay ahayd magacaabay guddi wasiir ah oo aqoonsi raadin qaran noqonaysa. Taasi guddida tan ayaa sababaha loo magacaabay ay isugu jiraan dhowr qodob, waxaana ay muujinayaan in tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyni ay soo socdaan, kuwaasi oo ay guddidani gacmo furan ku soo dhoweyn doonaan iyagoo samaynaya tabliiq siyaasadeed oo ay caalamka kaga dhaadhicinayaan Soomaaliland inay waddan u aqoonsadaan si ay u bataan xulufada waddamada aqoonsanaya Soomaaliland Itoobiya dabadeed. Saxiixitaanka heshiiskan is-afgarada Itoobiya iyo Soomaaliland ayay guddidani qayb libaax ka qaadanayaan, iyadoo ay jirtay guddi hore oo loo magacaabay, taasi oo farsamo ahaan u diyaarinaysay hubinaysayna qodobada heshiiskan lagu gelayo iyo mustaqbalka Soomaaliland sida ay guul u gaarsiin karayaan. Addis Ababa oo ah mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan geeska Afrika iyo Soomaaliland oo is-xulufaysanaya ayaana haatan la filaya inay qaadi doonaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo noqonaya wixii ay ku heshiiyeen fulintooda. Soo kordhinta iskaashiyo cusub iyo isku soo dhowaansho labada shacab, ganacsiga ah iyo isu socodka oo iyadana la fududeeyo. Madaxweyne Biixi guddidan aqoonsi raadinta qaran ah ee uu magacaabay ayaa wax weyn ka bedeli doonta ifafaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland, waxaana la filayaa inay qaadi doonaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo guuleysta.